saynis yahanada ku takhasusay arrimaha xoolaha iyo xayawaanada kale waxay ku talinayaan in bisadaha guriga lagu celiyo si looga hortago in fayraska corona uu ku faafo xayawaanada dhexdooda balse ururka ay ku mideysan yihiin dhaqaatiirta xoolaha ee Britain waxay carabka ku adkaysay in dadka xanaaneeya yaanyuuraha aysan ka walwalin in fayraska ay qaadaan ma jiro halkiis oo xataa ma yaanyuur fayraska COVID-19 u gudbisay qof bini'aadam ah sida uu sheegay Dr. Angel Almendros oo ka tirsan jaamacadda City University Hong Kong oo warbaahinta la hadlay. Cilmi baarayaasha ayaa waxay sheegayaan in bisadaha aysan u gudbin karin fayraskani. Dr. Almendros waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in qof kasta uu bisadihiisa ku celiyo guriga halkaasi oo badqab u leh xilliga uu jiro xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Gudoomiyaha ururka ay midaysan yihiin dhaqaatiirta xoolaha ee Britain BVA Dynas Dos ayaa sheegay in ay taladaasi ku raacsan tahay dhaqaatiirta kale marka kadib waxay cadeeyeen in wanaagga uu yahay in dadka leh ayahaya basadaha in ay walaacaan ay horseedayso in feejignaan muujiyaan ayna guriga ku celiyaan oo aan loo ogolaan inay banaanka u baxaan xayawaanadoodu. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.